dunida oo dhan ayaa isku soo dhowaanaysa maalinba maalinta ka sii dambaysa nolosha iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee jaanta isla helay ayaa dadka dunida oo dhan ka dhigay in ay yihiin kuwo ku wada nool hal qol oo kale Facebook, Twitter, YouTube, Snapchat iyo noocyo kale oo ka mid ah warbaahinta cusub ayaa ka mid noqday nolosha caadiga ah ee aan laga maarmin dadka qaar ayaa siyaabo qaldan waqtigooda ugu bixiya baraha bulshada iyagoo ku faafiya aflagaado qabyaalad been iyo xumaan shaygan marka aad wax ku baahinaysa hadafkaagu waa inuu noqdaa dadka inaad hagaajiso oo aanad kharibin oo aad hanuuniso oo aanad halaynin markaasaad horumar gaadhaysa rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam man dacaa ilaa hudan kaana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ah qofka qof hanuuniya qofka dad hanuuniya ee hanuun ugu yeedha inta uu hanuuniyo oo dhan ajriga heleen in la eg ayuu yeelanayaa hadduu dadka haleeyana intuu haleeyay in la eg dembigay galeen in la eg busna leeyahay qaarkeen saaxiibo badan ayaan ku leenahay baraha bulshada waxaan uga faa'iideysan karnaa inaan ku faafino wanaagga nabadda iyo isjeclaanta waxaan sidoo kale uga faa'iideysan karnaa inaan cilmigeena kor ugu qaadno haddii aad noqon weydo qof gacantiisa iyo garaadkiisa ugu hiiliya dadka iyo dalka waxaad noqon kartaa akhriste naftiisa anfaca cudurka aad wada qabtaan qabkaad wada hubantihiin qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon